madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa markii afraad ugu baaqay shir lagu dhameystirayo wadahadalladii arrimaha doorashooyinka u dhaxeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir sida ku cad bayaanka soo baxay xafiiska madaxweynaha shirkan ayaa qabsoomi doona 22ka Maarso 2021 waxa uuna socon doona muddo 2 maalmood shirkan madaxweynuhu uu isugu yeeray ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talaabooyinka gudiga farsamada ee doorashada ee ka soo baxay shirkii baydhabo ee dhacay 15kii iyo 16kii Febraayo 2021 shirka baydhabo ayaa ahaa mid ay dawladdu sheegtay in xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee duusamareeba 17kii Sebtembar 2020 shirka baydhabo ayaa ahaa mid ay dawladdu sheegtay in xal looga gaaray tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17kii Sebtembar 2020 madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir in ay aamiyad gaar ah siiyaan qabsoomida shirkani hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada muqdisho ee xarunta jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya inkasta oo weli ayna dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa ay sarag madaxweynayaasha maamulada puntland jubbaland galmudug iyo hirshabeelle ayaa ku sugan magaalada muqdisho halka uu ka maqan yahay wadanka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicaziiz xasan maxamed laftagaran madaxdan oo timid shir lagu waday in uu ka dhaco gudaha xerada xalan ee ayaan u suurta gelin ilaa iyo imika inuu shirkaasi qabsoomo wadamada beesha caalamka ayaa isku dayaya in ay dhinacyada u kala dab qaadaan si la isugu soo dhawaado loogana wada hadlo khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka baqa madaxweynaha waxa uu ku soo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Anthony Pilka walaa xoogan ka muujiyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya sheegayna in ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorasho uga dhacdo waddanka Soomaaliya taasi oo wadar ogol lagu yahay madaxda Soomaalida ayuu u sheegay in loo baahan yahay in ay qabtaan doorasho degdeg ah waxa uu shir iclaamiyay 6 jeer 2 bilood gudahooda waxaana diiday in ay aqbalaan maamulada Puntland iyo Jubbaland January 30kii 2021 shir ayuu isugu yeeray February 9kii 2021 shir ayuu isugu yeeray February 17kii 2021 shir ayuu isugu yeeray February 2021 shir ayuu isugu yeeray Maaj 9kii shir ayuu isugu yeeray 2021 Maaj 20kii oo ah kan hadda ugu dambeeya 2021 ayaa noqonaya shirkii 6aad sidoo kale tan waxa uu noqonayaa shirkii 4aad intii ka dambeysay xilligii uu mudaxilaadka dawladdu dhamaaday ee 8 Febraayo arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli walaa xoogan laga muujinayo qabsoomida doorasho waqtigeedii ku dhacda iyo waliba in ay noqoto mid wadar ogola iyada oo magaalada Muqdisho looga dhawaaqay isbahaysi loogu magacdaray badbaado qarankaasi oo lagu tilmaamay midkii ugu awooda badnaa tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh iyo sheekh shariif ayaa abuuray awoodo siyaasadeed oo dowladda ku jira isla markaana ah 2 awoodood oo iska soo horjeeda sida caadiga haddii uu dhammaado mudaxilaadka hay'adaha dowladda sida baarlamaanka iyo madaxtooyada waxaa geedi socodka doorashada iyo weliba ka bixitaanka waqtiga kala guurka ee dalka laga rabaa in ay ka saaraan maamul goboleedyada dalka iyo xukuumadda xilligaasi jirta waana sababta maanta loo abuurayo awoodo iska soo horjeeda oo loogu talagalay in uu nin walba dhinaciisa ku sadbursado madaxweyne farmaajo oo kaashanaya maamulada taabacsan ee galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed ayaa noqday isbahaysi isku dan ay isla markaana ka shaqeeya danahooda gaarka halka ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah in ay yihiin kuwa wadada saxda ku taagan kuwa ka soo horjeeda iyaga iyo waliba siyaasadoodana ay aaminsan yihiin in ay danahooda gaarka sida iyaguba uga shaqeynayaan ay ka shaqeynayaan
madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna Khamiistii abuureen madal loogu magacdaray badbaado qaran oo ay ku jiraan maamulada Puntland, Jubaland iyo gudoomiyaha aqalka sare oo hadii si kale loo eego noqonaysa gobolada waqooyi hoggaamiyahooda. Xaaladda ayaa noqotay 3-3 oo ay gadaal ka joogaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo madaxweynayaashii hore. Sidoo kale tana xaaladda ayaa u muuqata in ugu dambeyn la isugu imaan doono wada hadal dhab ah oo labada garab ay iskaga hor yimaadaan, inkasta oo midan dambe ay adag tahay. Waa madalatii ugu awoodda badnayd oo dalka laga aasaaso tan iyo ka bixitaankii marxaladda kumeel gaarka iyo weliba muddooyinkii ka sii horreeyay tan iyo markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay. Guusha ugu weyn ee ay raadinayaan madaxweynayaashii hore ee kala ah Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kursiga kaga horreeyay isla markaana uu kala dhexeeya khilaaf culus in ay hor fadhiistaan madaxweyne farmaajo si uu heshiis ugala gaaro arrimaha doorashooyinka, taasi oo aad moodo in ay dhinaca kale tana aad ugu adag tahay marnana aysan suurtagal noqon doonin sida ay xukuumadda ama dowladda oo muddo xileedkeedu dhammaaday ay ku doodayso. Jahawareerka iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka ayaa sii xoogaystay, lamana uga meesha ay saldhigan doonto xaaladda waddanka oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna shirkan uu madaxweynuhu isugu yeeray ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay wax lagu qosla tahay arrinta uu isugu yeeray ama isu yeeritaanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay inuu kaliya hadalkan yahay mid uu kaga cararayo hanjabaadii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka.